السلام سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. شنتي يعني معناته قاعد بفرحتي قلت هاي إن المرة بعد نقصوا النقض قبل كي يضو حيل حساسية أو الدورنا يوم رحويني قرن الجمهور السمعي اللي هو جميل لها يدو ذهي وحنا حزستا 2010 كي إن سيدنا وكريمي أنا جاي مري أنا جاي مري محمد علوا صارنا أو جور مضوع حزب جي كل مية لقاعد كا عندك مثلا رجال لقاعد كا ولقاعد حق بدنا جور مضوع أركي إن حزب جي أضو بينو سيد عايو aniga muddo 7 sano aan markaa la shaqeynay daari halkaan oo isagoo magacaabay laakiin daqiiqadii ugu dambeeyay aan ku kala tagnay muran dhinaca isfahamka xagga siyaasadda dabeedna aan goostay maadaama ninkii isagoo daari hal runtii madaxweynaha wanaagsan buu ahaa laakiin rag la shaqeynay aniga ayaa isgaran weynay qasatan ragii ku dhawaa fayeenkiisa ay ka mid ahaayeen dabeedna waxaan go'aansaday in maadaama daari hal tagayeen taladiisii rag kale gacanta ku dhigeen inaan ka guuro xisbiga kulmeen aan u wareego dabeedna 2010 halkan aan imid ergaabo aad looga xog badan yahay maaragtay xisbiga kulmiyanayni aakhirkiina doorashada waxa ku dhamaatay anagu isku barbar dhacnay maanta waa tii oo kale waxaan iman doonaa gobolka waxaan iman maanta iyadoo wadani ku xog badan waxaan gurmad waxay wadani inuu soo baxo waxaan rideynaa xisbigii aan kulmiye kulmiyihii aan rideynaa maaha kulmiye axmed maxamed siiraaye waa kulmiye cusub aad soo baxo nii kulmiye la yiraah kulmiyaha cusub baan rideynaa waxaan u rideynaa kulmiyaha cusub wuxuu ku abtirsaday galbeed wuxuu ka istaagay muuse biixii boorame wuxuu yiraahdaa markii ugu horeysay ee madaxweyne murashax madaxweyne madaxweyne xigeen ay gabileeyay boorame yeeshaan dalkuna intaa maaha maadaama ay taasi timidna annagu waa markii ugu horeysay aan imanayo bari oo aan leeyahay waxaan rideynaa murashax madaxweyne iyo murashax madaxweyne ka soo jeeda galbeed ka soo jeeda anigoo ku hadlaya awooddii iyo codkii cududii shacabka gobolada bariga soomaaliland anigu waad garanaysaan waxaan reer ceergaaba hooyadee waa reer garadag oo aabbahe waxaa dhalay reer xudun hooyadeen reer badhameed baa dhalay reer sanaag baan ku abtirsadaa meel kale maah marka codkii bariga guud ahaan ayaan kula dagaalamaynaa kulmiye niyu kulmiyaha insha allah waan ridi doonaa aada baan uga xumahay inaan soo maray meelo badan oo cay dadkii maaratay xooluhu ka baxeen ay ku urursan yihiin oo xaggana oo calamadii kulmiye laga dultaagay annagoo og lacagtii la ururiyey ee 12 million ahayd inaan dadka loo keeninay kaambeyn lagugu jiro oo la doonay in lagu soo saaro niyu kulmiyaha shabeelka ah niyu kulmiyaha shabeelka la doonay in lagu soo saaro taana waxay noqonaysaa in ummadda ilaahay loo kaco la yidhaahdo war lacagtii loo ururiyey abaaraha ee maxamuud xaashi uu mas-uul ka ahaa ee lagala wareegay wasiirkii diinta oo qaaftay dadka wadaadada islaamka ah ninkaa gacantiisa gashay waxaan leenahay maxamuud dadka lacagtoodu soo celi ha ku keelin kaambeyn waan ogahay inaad rideysid muuse biixi badhna waad siisa badhna waad ku rideysaa waxaan leenahay meel isugu la duwo lacagtiin usoo celi ee maaragtay ummaddii masaakiinta cayd ahayd dadkii waa tuban yahay waxaa loo degan yahay jeesjees bay meel u degan yihiin calamada kulmiyaha laga dul furo waxbay u baahan gacan la qabto la xooleeyo dadka la xooleeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi.